kala walba inuu goonigiisa u shaqeeyo waxaas loo sameeyey laba golo waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisa u shaqeeyaa oo aan isku fikir noqonin oo aan saxna marka labada golo kaliya waa markii madaxweynaha la dooranayo iyo markii tasuurka wax laga bedelayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqeyn yeelan karaan inta kale laba hay-adood waaye inay issaxaan ayaa loogu talagalay waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad ina wax laga bedelayo xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada u leeyahay kan muxuu ahay meesha la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada u leeyahay isku xeer hoosaad ma nihi waxaa keliya la rabaa waxa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka khaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad dan leeyah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meesha soo galay for example waxay sheegeen doorashada in waqtigaas jadwalka noocaas lagu qabanayo waa in baarlamaanka uu ansixiyaa barkee waxa la ansixinayo waxa weeye maalin hebel waxaan la qabto ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo wax umuu soo qori karo waxaana hubaala oo dhammaan inta taqaana baarlamaan muxuu ahay ay uga ayidaysaa hal qof inta uu diidan yahay baarlamaanka doorashona kama dhici karto waxna kama dhici karaan sidaas daraaddeed guddoonka baarlamaanka ayaan rabaa inaan fariintayda halkan ugu diro yaay baarlamaanka kala qaybinin yaay baarlamaanka laba gruubka kala dhigin ayagana yay noqonin guddoon hal dhinac ka raran yay noqonin tan ugu muhiimsan waa taa guddoonka baarlamaanka waa xibin sharafeedaa loo siiyey guddoon la doortay ma aha inay lagu danaysto oo dad dan leey ah ay muxuu ahay dantooda ka fushidaan ma aha wax la aqbali karo ma aha haddii aad da'la lagu geeyey haddii xoogaha maskaxda ay cuslaatay waa goonigeeda takhaatiir baan u dilaynaa dad da'yara noo hogaaminaya laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay ilaa iyo hadda heerkaas nagama gaarin waxa aan rabnaa waxa weeye inay dhinac ka rarnaanin jadwalkii baarlamaanka doorashadiisa lagu geli lahay halkaan ha keenaana ha ansixiyaan intaasaan rabaa inaan ku soo koobo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.